shirkadda socdaalka gaadiidka ee bari iyo galbeed oo u kala goosta gobollada dalka iyo degmooyinka. Toddobaadkii hore intiinii la socotay barnaamijkeena baadisooc waxaanu ku soo qaadanay maraaxisha iyo markaasi noocyada uu ka kooban yahay guurka, dhaqanka, hiddaha iyo soomaalidu. Waxaa barnaamijka oo aanu sii ambaqaadayno igala qayb qaadanaya nin odaya oo arrimaha dhaqanka iyo markaasi suugaanta u kuurgala waa Xasan Cabdi Roble. Mar kale kusoo dhawow barnaamijka. Waad mahadsan tahay Maxamed Baashe. Toddobaadkii hore waxaanu halkan markaasi kaga warranay in ka badan 10 nooc ama maraaxil oo guurkii dhaqanka iyo hiddaha Soomaalidu uu soo mari jiray, waxaana ka mid ahaa markaasi noocii loo yaqaanay ardaafariisi iyo guurka xulashada ama xaasaawaha ku yimaada guurka nasabraaca ama hidehraaca ku yimaada iyo guur markaasi isna isdhaafsi ku yimaada mid kale oo isaguna saaxiibtinimada la halmaala oo markaa dad asxaabihii ay markaa ku shuraakoobeen iyo guur kale oo isaguna abaalgud loo yaqaano. Guurarka kale ee aanu ka soo hadalnay waxaa ka mid ahaa guurka dumaasha iyo guurka xigsiisanka loo yaqaano iyo guurka kale ee kudobreebka markaasi loo yaqaano. Waxaa kale oo aynu isna wax ka tibaaxnay guur markaasi xaalmaris la yidhaahdo oo Soomaalidu markaasi ay maraaxilka qaar isugu yimin jireen xeerare markaa lagu yegleeli jiray. Waxaa jiray guur kale oo isna caruurnimada kaka bilaabma oo la yidhaahdo dun isugu xij, waa halkii lagu odhan jiray duntuna igu kaa xidhan. Waxaa jiray guur kale oo isaguna masaafaysi ah oo inan iyo inan inta ay isballansadaan markaa dibadda isla goosto oo dhul kale markaasi u goosha. Waxaa jiray isna guur kale oo markaasi heerin loo yaqaano oo hablo markaasi saxan guurtoona ugu baxaa reero kale oo ay inaba ku ogaayeen, iyo guur dhabargaraa la yidhaahdo oo inanta la dhaco ama la qaado oo si jujuub iyo xooga markaasi loo guursado. Waxaa kale oo jiray isna guur leedahdo asturaad ku qaado oo inan iyo inan markaasi si uu khalad uga dhexdhacay amaba inanta la shujubay iyo waxyaaba la mid a isaguna markaasi ku tacallibayey. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay guur la yidhaahdo qutbo sir oo qarsoodiya oo nin odaya iyo wadaad markaasi isku weysa dhowranaya ay si qarsoodiya isugu yimaadaan iyagoo markaasi nin qaadiya iyo markhaatiyaal iyaguna ay dhaargeliyaan soo kaxaysanaya. Waxaa kaloo aynu isna soo qaadanay guur markaasi isna la yidhaahdo meher shardi oo mudaysan iyo waxyaalo lamid a markaasi isna ku saabsanaa. Guurarkaasi haddaba waxaanu markaa ka soo hadalnay xaaladahooda iyo marxaladahooda, bal haddaba guurarkaasi iyaga ahee faraha badan ee ilaa 17 marxaladood ama nooc markaasi u kala baxaya ee aynu soo qaadanay. Xasanow, maxaa ka nool maanta oo geyga soomaalida guud ahaan ka sii jira? بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا السماء وهو السميع العليم والصلاة والسلام على رسول الله. وقد ما سنته محمد باشا وحويان هرت مركة أهر ريسة قوررك إياك
ده جورك وجور كيسو تار وحولية هاي أسهل دي سوالية لكن دقن بدل باشرة دقن جور باشرة واحد شرا دبايع أو إسبدلي دتك أو مقالة أبطاي يطول يو واحد لمدة أو ميجي آد عدوين كي لتحقلين شري أي كوي راده مركا ولا سكور سدايو دتك سيدي بقول دقن يهو كسي بتي ولي بس سيدي هوره لكن حرمتي لسين شري ملكي حرمتي يا حق دوركي يا شرفتي يا سيدي لو بيلي شري لو اغاسمي شري ايا هوغي هوغي ماشي كبحي حكم الكورتا امكان اذا كبحي ان لا اقوم هرتا ارداليكي ارداليكي وقمهم سنا واما واغلغيل اما واغبابس اما وبيري هي الله يسي يده هذا الله يسوق له حاده ودقن ودقن تجي وكلا أيو لمديها جوركي ليس الدراع شري ليس قادن شري أما أبال جودك ولو تاجين واشرة ورد بدنو سو أبال جودة واشرة ومقالة وكتب بدن يهاي هذا أبال جودك كي صاحبتي ماذا يوسف لا شدي إيو ويشران لكن دقن كي يوحي لجا أبال علين شري إنك مركب قبر لوجو أبال جودو الدنيا دي أسوه رشري إسقان لوجو حدين وكان شري إسود دريرين شري أي ماشي كبح هذا وش اللي ما أتبع مسك الله سارة يا قبل هيرمي شري مقالة وذا قالنا وش غتاجة أول ده هبل الكلام ما أيلهين إن جورو جودان إنك كحيو وإنك هسوق جور سدو وأي قيس نقدان يعني إن جورو جود كوجبوبان مدهم بيهان شرتي إما قبله واكون شرق يا غرب ولا قاتشي قربها جلي تهريبها جلي نشقتها جي رجيبا كعيدن بتها وكشقة بتها وكو حترب بتها مرك إن فاكت اللي أجوس بندن قدم بيه مركي قربها لجلي مركي ده قربها لجلي هبل بابا وحتر رون هذاي أي حتى أدي جودن كأن جودي هي سيمنك كالن تير رجع ماشي ويا بكب حدا يبعد ولا نكرتها عدك الله هي سي أردي سي عروتي مصروف هي سي قرابة دي وحتر هي سي أهل كي وحتر هي سي هو يدي يوالد كي حسوس سنة أردي إف إذا هبل هي أما هش غيانا ما هلا قبوا إيه تمركي ويان تي أبدا بقول كيبا todobaatan iyo shan aanu oran karna waa tahay marka ragga howl gabaab uu imanka u taagan yahay niyo dhinaca kale marka aynu eegno milgaha iyo maamuska guurka dhaqanka iyo hidaha Soomaalida ee maraaxisha iyo noocyada kala duwan laha waxa dhici jirtay hanti marka barbar socota oo la bixiyo guurka ama ha ka horayso ama inta lagu dhex jiro arrimaha qabanqaabada guurka dhexdiisa ha dhacdo ama baa ka dambeeyso marka aqalgal iyo yimaado labadii qof oo ku mataanooda guurkii hanti baa la bixin jiray kala duwan ee hantida sidii loo bixin jiray iyo noocyadeedii hantidaas maxaynu ka soo qaadan karaa gaar ahaan marka inanta loo soo fariisto inanta bariyaha hore gabadha marka loo soo fariisto abaheed yarad buu qabsan jiray geel buu ku xiri jiray farduu ku xiri jiray qori buu ku xiri jiray xoolo qaaliya oo uu isagoo araranayay hooyadeed intaas laga bixiyay walaasheedii ka weynayd intaas laga bixiyay hadii ay beedankade leeyahay eedadeed oo aan walaalanahay intaas laga bixiyay wax sheegayo xoolo qabsan jiray oo xoolaha yarad baa geel yarad baa oran jiray waxaana foolaad u ahaa geel geel baa u foolaad ahaa iyo fardo gabaati leeyahay ma jiray gabaati golahaas marka yaradka ka horeeya waa haa gabaati golaha hadii la isku waafaqo gabadha in la bixiyo oo la siiyo ragaasu halka maraya wax adduunyo ahoo xataa shaalna ha noqoto cimaamad ha noqoto gabaati ku magacaaban lacag ku rubaabi ha noqoto bergii hore rubaabi baa la isticmaali jiray lacaga lacagti waaga ha oo dhiganta ha oo tan u dhiganta iyo lacagti oo tan suuriyada loo yaqaan suuriyada loo yaqaan dareerkii baa horta suuriyadii bixinaya oo ragii u soo ardaa dhigalay suuriyeynaya oo habeen iyo lababa waa la wada fadhi kara marka fadhi kaga kac gola kaga kac wax la yiraahdo oo ragaas golaha kaga kacaan ayay dhi oo qarsoodiya oo aan la shaacin waa ay tahay aan la shaacin dabaati suurana ka hadhi jiray haa
dabeytana odaygaas waxa loo dhiibay waa kala siibayaayo hadday laba guntimood tahay mid buu celinayaa oo uu celinayaa qoladii xididka ah inanta doonaysay lala xididay loo aqbalay waqtina waa la muddaysanayaa laysu yimaado oo gabadhii iyo yaradkii la kala qaatay maalinta la muddaystay waxaa imanaya raggii oo geelii wada xoolihii wixii dee ay qadaraan ama waxaa ka dhimeen wixii lagu odaygu qabsaday ama ha soo kordhiyeen ay xoolo wadaan xoolaha ay wadaan marka laga guddoomay gabadhii loo meheriyo laba mid bay ahaan jirto in loo dhiso oo yaradkaa ay wadaan loogu dhiso oo guriga looga dhiso horta inankii halkaa odaygu dhiso ama inan layaal ha noqdo ama markuu aroos baxo ha la celiyey dhismaa la odhan jiray dhismaha odaygu qaabilo iyo inay gacan qabasho guur gacan qabasho ah noqoto caadi magac bay ahayd maya gabadhi waa la gacan qabto waa la siiyey waa lagu daray raggii doonayay xoolihina way keeneen xoolihiina badh buu jabinayaa odaygii oo celinaya laga sooraya oo yarad soor baa la yidhaahdaa yarad sooran baa la yidhaahdaayo wixii wada qaadan maaye labaatan geela haddii la waday ugu yaraan shan buu celinaya marka gabaadkii hore la shaacin maayo yuu ahaa dhaqankii oo dhamma way isku bedelxataa sidaa laysu weydiisanayo xataa sida laysu weydiisanayo anigu imika cadooyinaan hargeysa ku arkay dhowr arrimood oo aan ka qayb galay salug weyn bay kaga dhacay sidan dee ma ahaan jirin ama masaajid ha lagu meherinayo ha lagu qabto ama hudheel saala yar guri laysugu imanayaba ma arag iyo guri reerkii leeyahay odayaal baa isugu imanaya ama hudheeloo saala yar kiraysanaya ama masaajid baa laysugu imanaya gabadhii inay ra'yigaa qabto inay ogolaatay inay diiday wadaadkii wax alle wuxuu ka ogyahay iyo markhaati uu dirto wadaadku waa inuu markhaati dirtaa oo yidhaha gabadhanu inay ogoshahay ninka kan inay qasban tahay inay yacni diidayso ha lasoo ogaado inuu yidhaha wadaadkii hadday soor fadhiyaan laakiin inantii lama oga odaygu dee wuxuu odhan karaa inantaydu waa ogoshahay mana ogolaba hadday doonto marka in inantii ikhtiyaar laga soo qaado ayaa sharciga islaamka qaba soomaad garan oo la weydiiyo ama cid loo diro oo la yidhaah ama ay daaha xagga shi iska soo taagto oo taha waan ogolahay anigu arrin marka waxaan arkaa inta wixii la bixiyey la sheegayo la odhanayo intaasoo milyan oo laana iyo intaasoo dollar oo cimaamad ku duuban arrintaasi arrin dhaqankii hore ka baxsan oo qaawan ila qaawan bay ila noqotay haa soomaaliga arrin la qaawiyey anshax wax loo dhimay way ahaa adaabtii guurka halkaa iyo dee khiyaarta isugu timi isugu faan iyo camala ru'ya iyo ru'yaa soo gelaysa camal ru'yaa baa soo gelaya isugu faan iyo istus iyo isla yacni waxaynkaas iyo qoladii kale oo khijilaysa ee wax la siinayey ee inanta bixinaysay oo dee ama qawad qalbigoodiiba gelaayo ama yacni xoogaa xooga dadka qaar waxay ku andacoodeen oo yidhaahdaan aamin daraa timi oo odayaasha ku dhowda aaminka horta aaminka waxaanu iskuma jiraan waxna waxaa le aabihii inanta ama weliyul amarkii inanta oo waxaan cimaamada ku duuban in la qarinaya lacagta adag ah ee dollarka ah waxna waa suuriyada tan lagu leeyahay laba milyan ama saddex milyan oo aan suuriya ah suuriyadaasu waxaa iskale tolka labada tol isu celinaya oo maalintaa dee lagu baashaalayo weeyaan dhibaatii waxa weeyaan gabadha awr baa loo raraya awrtaa aqal wanaagsan oo suradu badan oo cawsas isku joogya ah iyo alool wanaagsan iyo kabad wanaagsan iyo lama iyo qaybta dhigaha dhexe oo waaweyn oo dhan iyo guriga munadiisa oo aan gurgur badan lahayn iyo xeedhadii oo dhex fadhida awrtaa ama laba fijaan ama afar fijaan ha noqoto ama laba ha noqotee fijaano satiyaleh oo aleela leh oo qurux badan oo lasoo dhex sida inta loo soo shaqlay sidii caruusadda loo soo dhex fadhiisiya awrtii oo lagu gelbinayo iyo xoolo wixii reerkaasu inankaa ay ku dhibaadinayaan ku dhibaadinayaan inanta haa reerkaa cusub lagu dhibaadinayo oo ishin iyo adhiba leh
لغو وضع أورطة و هدي لدونو خيربة دوچن كرا أي كيني يان مركا للاكا لنغضو يرات كي يرات صوران كي للاكا لنغضو الرير كي هدي إنان كي أي إياقو ديسان إياقا أحرين أي و أوريشين أي أون هدي آن أي ديسين إنان كي اللغو دراي قبر دينا واللغة دبا كيني يدو أورتي شغلانتها أما اللبا هنغطو أما صدح هنغطو أما مد هنغطو رير يتاكتي يكو شغلان و حيروين كينا دحفا ديان و هقوغن يهين و يعني ألابتو دي أروس كوطان واي أيا الكينا يا والك القدومان يا مرك ودبات دي دبات دا وحا هنتي كلا ميلا قارت ديغل لغي يقان ها ديغل قلبيت كال لغي يقان مرك ديغة دا أما دبات دا وحا تيرا و حير كيني أنك حقا باريغا وبدنين مرك ستيادا العلين ايو في جانة دي العلين ايو يا أورتي لغو كاني ده على ريرك اللغو سو راري مرك العلين أيو إن حول الله راعيو إيا كان هانتي أورد بات صورنا و إسلانتي إن أنت ده شيء هدي هو يدد نو شيء أما أيديد أما أيديد أي حق ولا إن أنت ده صور ده بعد سيقول كان صور رتاي ها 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 هاي دي ها هاي كل صور ده بس بس واحد بارتاي ده ها هاي صدق دي صدق هي صور ده عند عدو دورسي يقو متشيرو ها ده برشاب خيجي نين دري يقو درا وكا واتي ده صدق دول ها هاي وما ما عادي هو يسوقان تكمل ده إسلام تحول حاله أما الذهب هالنقطة ها أما العج هالنقطة در لغو حرجي سيو هالنقطة وحبا الله يسوق دبر ده يا قروح له يا تيرير كيس يعد كسبها ككانه أما أبيها ككانه أما هو يدها ككانه ولا غرشين أيه ولا ديارين أيه مدنان لغو علين مايو أورتا يوف كان ده هدو دونا حريه وصيب بحنا يا إنك وحاشرا هنتي كلا باشرته وحلقا قولك كدي لبحيو ورين عبريدة يبريدة كيما دوري ها قافو قافو يكالو وحي كلا أهايين قافدو وحويان وحي رير أبتقو أينانكا الما أبتيدي أبتياشي أوياشي هبريريه حق هو يك صور لسان وقف بقى وديسة وحوله نف وصور درو أما اللي بقى سبين قالين أما النيرك أما أور أما فرس حتى قالين جيلة أما الله إيشن إيو أري متكست به النقطة حين أري هالنقطة وقف وكاس كالة ترتا كالة ده طول كباله المديرتي أدير ردي أبي هو جوين وحلو وجوين يا إنك وحريه سوق لي يا وأوجا جوين يا لكن دتك كله وكالو المدير ردي ولا الذي المدير لبعض كي المدير صدع تلكي غير كي غير هبل هالك إنك كسوي شيء دي نن إيه لبا أما النافع ما صدع سي أوجو كل الروي هنا ما أوكل تشعلي هنا إنك حرا اللب وحنية واضح waxaa soo dhami waxay ku wada biyeeshubayaan maalka la islaafsanaya waa hantii milgo iyo maamuus iyo deeqan lagu ilaalinayo deeqan ah wax wada yeelasho aado wax wada yeelasho shuraako iyo qalbi iyo kalgacal la abuurayo iyo xusbo la xoolaynayo la xoolaynayo oo de isagina maanta beeshi uu degan iyo raas iyo xira kamid noqonaayo ninkii shalay sukada ahaa ee qawnay ay dhahaa ee de aan labadiisa waxba uga sokeyn maalintu guursaday waa kan de horta la maane noqday waa tan guri weyn loo gaafay guriyihiiba aqaladi kaleba ka weyn loo sameeyay waa tan xiradhan loo buuxiyay abiya abtiba soomaad garan xiradhanna waa kan buuxsaday waa ka qoys kamida reerihii noqday soomaad garan marka dhaqankii baa la ilaaliyay xigtan raximkii xidhiidh la xidhiidhiyay soomaad garan waxa la xidhiidhiyay soo dhaweyn iyo kalgacalkii iyo takatufkii isku xidhnaantii iskaalmaysigii nin haduu caydhoobo ama xoolaha laga qaado markiiba waa loo gooyaa carruurtu kama gaajooto caaday inoo ahayd isla markiiba in xeradii madhnaatay loo buuxiyo sida aynu barnaamijkeena ku bilownay de iminkaba waa la isguursadaayo guurkii ma dabar go'ine dadkiina waa bateen guurkiina waa la badanayaa dabcan ولكن يجب ان يكون هناك
حوله مركي هو حولن بالقطشان شرينيه حولها ولا سوق الشرى ولا سو لوج الشرى ولا سسين الشرى ولا سو جوين الشرى ولا جو مقبح الشرى ولا جو قام بح الشرى حولهم بالاستعمال الشرى حوله دائما بيتك هو النقطة نفكي حولها إمانت شوقي سيابك لو أن هر اللوم منافعات شرين أي اللوم منافعات صدا ليس ما قالوا قلين كي ليس كسورين شرى واير هذا يرد صوركي يو كالنتي كالدي يو مقونة مقونة شرتي حول الجوين باشرتي وحول ما واير هذا نقول بنفكي وكل حش على باب بقول دولار بكو حساب تما هو الله جس يستوك كل دو لحب لود بدود لعق عدان الله جس يستوك لعق تاسو وحير إنه كبح إن كلني كي ما أنت ديقسيه سيفت قالك كويد لي أي تاج أنتها نفكي حول جيلي لولس تشري مركو عيلكي ما دور ريرك الدمرك مقالة لولس تشري عروت مقالة أي عانيه سيدة تولد أكتدا انت اللي كانوا لصول لسو لقي إيبين يا تولدي عيب بي أهان تشيرين إن قيل بعانيه سيلا إيبية هبار بي أهايد وايدي هوري هبار يدبر قوين قيل بي أهايد والقدي اللي تشيرين إنك اللي قدتهمو ما أنت أنا واحد قاعدي أنت عاجد الله جو صار لسه أنتوا لو يمكن لكنه ما خايد أنت لقي يبي يقول تروك قيلة أو سجارك عبان لكن قول كي لهذا الحد قاعدي الحد كالي أيها الدعي مركان نفكي حولها وحلقت ولا صرفتي ذي مكوا حبي قاعدي إن كواري جسي حدا أو أستهلا ذكي بتقول لها أباقاتي أباقاتي اللي هنا مركان لكن هذا قوري ما أنت فول حمد كدم بي أنا وقصان كوه يا. كنا وحى بتيدت كي حورنا ويران. ويرادين قصان كوه يا. مثلاً أنا جوالكي ولالكي يجوي وعروتي سنة يجواوينيد. لهين حرستها كنا هلا سيونن عبادة أعد ندتك أتشعلي هاي أعد أتشعليونن عبادةها. أيانن إسلا ريرك أسوه يدي إيدان ليه لهدو. ولكن حاج أسكر بالورنتيرونن عن هذا الكلام جبنا ورن شاق أبوها. رنت أعدو عدية. dabadna goor jiilaala hilibkuna aad u jiclaayo wuxuu oran jiray kolle waad ii qalaysaa neef adag mid adag ee qalbu oran jiray hada qisada u fiirso mid adag oo ida ii qalbu oran jiray dabadna nin adi badan oo idan la yiraahdo oo isla reerayaga ayuu soo hooyday bris yaan u keeno madaxu kor u qaado wuxuu oraydan ma bris ba haa buu ma cunno buu waa ka jifsada dabadna gugi baad daay gugiyo aad u barwaaqo horobda ayu ayu isugu xoolo wata gurigiisa soo agmareen isagii inaan kala la wado xoolahi reer saddex weys ay ku carareen oo agtooda roob mayay ba qabtay ba barqo dabeedna aqal bay kaleen aqalkii markay galeen ba qofkii dumar ahayd aqalka dhex joogtay adeer askar balwaran bay tidiyo dhiil halkana intay ruxday ana garooda ka shubtay dhug dhug dhugo saas u eeg marse wog na gurigu ma gurigi iidan ba oo meena hebel baad ahayd ha ana iidan dhamin mayno buuro iridku ka baxay wa ana iidan dhamin mayno gurigi iyo saaxa habeenki uu wanka u qali waayay oo bariska u keenay jiilalkii hore ana iidan way ka xaraan buuro waa maahmaahir man ka beesayad oo dhan ninkiina wax ka garan waaya saaxa hebel cabbi maayo أنا إذا عدك إهبل عن مايو أنا إذا دم مايو بين مهما نقطة لا هذا الحد مهما هو النقطة مركب وحوي أن حوله سدا اللي سجوا حرمين شري ويسبد لنا حوله وحلا قد دكتي صرف كاش العقل الله قد دكتي ولا قب خيالة بطيان إمك حل جنين شو يقرنها وحالة الماما تذكر سكس طبعا هو بطيان حتى نقولكي هو يرابي oo dhibaatooyin badan ba dhalinyaradii ka hortimay oo dhinaca haynta ah ha sidoo kale aragtay arrintaa dhalinyarada waxaan u arkaa nin yahow nin ilaahi horta waqti waliba waayihii leh waqti waliba waayihii leh maanta waxa aan xaqiiqada ku sheegaya maxamed baasho marmarsiyuhu ma fiicna raggii hore naftooday ictimaadi jireen oo isku kalsoonaan jireen isagoo aan waxba islahayn ayuu gabadh ama la bix jiray ama la heshin jiray ama u gola fadhiisan jiray tol baa qaadan jiray oo xoolayn jiray kaalintii ragga maanta meelgihii ay lahayd iyo meesheedii way ka baxday haddaan ku idhaahdo dembi dembi iguma jiro gabdhihii waxanta
oo hanta oo mas-uuliyadoodii qaada ayay la'yihiin. Hal wadiye iyo waalidkii haray iyo tii caruur laga dhalayna caruurtii seefkarayso oo uu marmar majinta qaada ku dilo oo yidhaahdo hadday magaalo joogta iyo hadday tuulo joogta iyo haddii miyigii buu dee neefkii adhiga ha ka hadaya. Laakiin dhinac kale waxaa la yidhahdaa hablihii waxay doonayaan in lagu arooso meel weyn, guri weyn. Waa midmid inta danyaqaan inta danyaqaanka ababa inta danyaqaanka ayaa badan. Midmid dee ay u muuqato oo xoogaa dalbanaysa waa jira. Laakiin maanta aqlibiyadda markaynu raacno aqlibiyadda waaqaca markaynu raacno raggii mas-uuliyaddii uu lahaa dhallinyaradii ragga mas-uuliyaddii ay lahaayeen ama baqdin ha ka ahaato ama dadkii caawin lahaayo u kaalayn lahaayo u kaalmayn lahaayo ay kala fogaadeen oo ama dee imika imisa jaamiciyaho jaamacado ka baxay oo wax yar qaata oo aan wax yabyabi karayn muddo oo iska gaabsaday oo ka gaabsaday inuu gabadh reer dhalay dee ka yarba xishooday ama baqayba iyo inta reer miyihi meeshaa iska boodaysa ee odhanaya oo yaa ku kaalmaynaya yaa ku kaalinaya annaku waagayagii dee markay ugu badato 32 maantana 30 jirkii qaangaadh bay ismoodi maayo shan iyo 30 jirkii qaangaadh ismoodi maayo waa xilligan la joogo ayaa reer dhan hanan jiray oo gabadh guursan jiray oo odayga xilka ka qaadi jiray oo mas-uuliyaddii reerkaba la wareegi jiray soomaad garan halkanna isagii buu lugoynayaa lugta jiidayaa odaygii iyo islaantii buu lugta jiidaya oo marba wax kala baxsanaya kii inanka ahaa odaygiina dhinac buu ka yarahe balwad bartay oo isaga qudhiisa aanu ka habeen u sokaynin marka halkaasaa xaal maraya xasan cabdi rooble waad mahadsantahay caawa barnaamijkiina baadiso ku gorfaynaynay oo kala sheekaysanaynay arrimaha guurka dhaqanka hidaha iyo soomaalida maraaxilkiisa iyo markaasi nuucyadiisa iyo hantidii kala duwanayd ee maamuuska milgaha iyo muunada lahaa iyo muquunada ee markaa xilliga guurka horaantiisa iyo xilliga markaasi lagu jiro iyo dabadiisaba markaasi laysa siin jiray ee dhinacyada kala duwan ee markaasi guurka ku midoobaya ka iman jiray. Barnaamijkeenan baadiso oo lagu dhiirigeliyo soo noolaynta dhaqanka afka iyo suugaanta soomaalida waxaa alaabo fududeeya shirkadda gaadiidleyda ee basaska ee bari iyo galbeed oo u kala goosta gobollada dalka iyo degmooyinka. Intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi waxaanuna markaa halkaa kasii anbaqaadi doonaa barnaamijyo kale oo markaasi dhaqanka iyo suugaanta soomaalida ka hadlaya gaar ahaan dhinacii sheekooyinka iyo halqabsiyada iyo halhaysyada iyo nimankii taariikhda lahaa ee markaasi mahadhooyinka suugaaneed arrada soomaalida kaga tegay xilliyo hore oo kala duwanaa. Inta aynu barnaamijyada ku kulmayno waa maxamed baashe oo markaa idin leh mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.